محي تشبه الالمان مريحان يا دعاء ضحي سده يا محمود زبير محي تبوت الالمان محمود سلمان يا مجرد رحيم وخويك دي دي سموا يا دوا رواق الحكي استوى انيقا وين كان قد بورسيا ود الاستيج يعني واحد دولة نمدا الله شيخ يلا مامولا يلا محي ترى رحنا ينون مركا حتى دوني سانين على في بلوك هما شكت تاجنادو قال حد سلام مركا والله يلبسه قال حد سلام حاجه انا قبطها معترف بانو هدية قال حد سياسه ضا اذا كان لما طير الكونفريدو دلي وين دي مطر طب سياسه ضا كان لما تيباتي تي دلك اللي قبر بريينا حيلا سلاسيه وغوي بي كتمي عقليه ضا وحلو قبر بريا وحي كتمي دلك وغوي وحمد السالك وحوي بربريا دك وحبر بريا نكي ما تشارتين محمود صلابان عمر محمود عبد الله يوسف تل إيه ليبيا معارض سجا وجوه الريوح بربريين ما شفتوا لما كان إلا حمر سامين توضا كوي الشيء واقوى كوح بربرية عاو هدانو دقاقو وقوي قبيق على كسمال لأن أنا أكون فلان ورسيد حلو بربرية مامو العلن الله ما شاء الله وقصة عروانو نقالنا إلا هاي وان نبران السلام هبين كانوا طبنان سيادة ونبت قريبا نري تدكي ديبانو هاينا وقوي ديبانو هاينا عقلية ديبانو هاينا طبعا الله يسعى لكن واحد تجدين ننسى صفقة نور ما ناس كذا يرسلون بعد دوري زين والله إذا كنت القضية دي بيقول بس إذا وقيلين يسين عيرتني يدو مصيبة وين بما يهين وهي مرات كبرت هاي سكفر دي كونتينر كابات دك قرطة صوتك كسر ما سمع لسمي وحكى قال يسام بقول الله سماي ليا حبشي كان يا ولد بابي سبيدا يا مان ترى تدخل حبشي هل كان كهلا وهر يارهن هذا الك أنت يسكت دي يسان صومالي Are you ready? That udiyara metidi naraktidan. Araktidan dad keedi baan u haynaa diyar mootidi. Kuma yar aqoonyahana ciidana military saanada farsamaa ayaa diyar la. Tara wish ba khatiir idin ka taagan. Amaalo halka ka qaylinayo le ciida kiga mushaar la siiyo saanadeedu rew qoy hal taageen. Lama ictiraaf in ictiraaf nasiya. Yaa idin ku dhirinaya wax calanka buluuga la wardaysa. Calanka miyaan cunnaa. مرضى يرأي عوالي ايه ادرك يستو قاضي ميار عنا وقت المرضى قولي كي قطالي تسوميلي لانا كركراني محيطي مرم حيطي مرو وط مرم حيطي صوما هل اني مدى الله الالي نيا سنتي يدى الله الالي نيا قبيل الله ينم قبيل الله سيد كويل عشان اينا مركز دمان قرام بين السوقي من اينا قر حج سلان نلا تاقير وحي قر حج سلان كدام بي يسوميلي لان دبل ومن نسيو وين ما تي مركي أوضل الله زمان حلا صوكة عدوك الحجتنا الله صوكة سومالي وين مثل هذا حكاية كوا ضاق الحجت زلاه ما يتوب ياكل طرع مكان ياكل طرع محيط يدي الحجت زلاه قرر مدام يدوبين الحجت صفر يصنعية واحد قرر في صنعية شر لقي يلوم بره سجوجة عوان باتي تات عوانا أياتي قفك وحكى لك فكرة يوم دبل ما صير موسى وتشوك تشوك ما موسى وصباح ما صباح هاي موسى وكتشوك وما تشوك يتوب يا تشوك ما كتشوك طبعا غيزة قحق قحقه الرئيب لي موسى سودي يلحب سالت عن جلوها قحق قحقه الرئيب إتوبيا ويرك ويركه الرئيب كي مغدشاكه الرئيب كان يعاق قوابها كتشوك تأميسون كتشوك تاكه الرئيب كان 64 كيما كه الرئيب 77 كان يكون قلاء كه الرئيب كلا ينقى قصو سارع كه الرئيب كان ما أنتو نوو إمانيا لكن ضد ديارة وموتي دي بديار ما أنتي دي ما جرنا إنسان وضد الله مرة ما فهم سنتين فين كلا مرة نينك وحر يفسنا يعني سري أيديولا تجيبه كارا غير كونفريت وحلا لو حلا يي عبد الشكور بقى وعقل بنا وأنا طرف طاري حريفة بالاتي كلي سياسي نختراع هلا جد جلبوا السياسة على الدين تا ولا هنا السودان سومالي اللي أنا عاو هدي عن من سنين الله صميه ولا هنا السودان سومالي اللي أنا مكهري مد والبا أنا قال الله الله إلا حل اللي بعنا هذا ما قلنا إنسان سلطان هذا يا متشل أو ذي هذا يا متشل عيالكم يا ليكن في السودان بدونية درج شيء دونية أنت تكون نلول بور ربع معيشة ضيع جناح سبون وصفر مور ربع ومدى اللبابيي هذا ما قلنا إنسان تك إن لا حرا للدونية دراويش إن أنا أقبله إن دكت الصوص عطية محركة إمرية أيال الدافيي سومالي الله قال حتى سنوي على الرهر على وجود جدها تينا هذيك دي بدل الصاري أو شامبات الساق لا يلا هذا نمر اللي هو جارسيي إك موسى يحلف ديسو بها يدور كوماي تجعل من سوالفنا قرن كأي كلين هكبي حكوماي تجعل من
maxay ku dagaalameen talaaya sinjiyad bay ku dagaalameen nasabiyad bay ku dagaalameen qabiil bay ku dagaalameen why in heerka daro la yiraahdo ka dhaxbaxo arrimaha xabashida hadii la saaro darawishta ingiriis u taag waayay ee gowda laga saaro ila qadiyada la weeyso oo intaas soo sanu ridwaan iyo kooxdani ku noqonayeen muuse laga saaro garxajis iyo hartigii dab kale fogaadeen halka waxa fadhiya reer la yiraahdo isaaq baa waxna yeelay maaha Soomaaliland baa waxna yeeshay waa isaaq waana sababtii gaymka aanu la ciyaaraynay ee aanu nidhi beeshayadu kuma jirto eenu guddidayda ku qasbaynay inaanay badab ka soo saarto dagaalkaas inuu xaaran yahay si aan magaca isaaqna loogu wasakhaynin heerka beeraha iyo galbeedka iska joogay masaakiinta ee gadabuursi baa isaaq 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 afka loogu ridaa oo heer galbeedka la jaaray ugu jira ugu ridaa marka wax isaaq la yidhaahdaa ma jirto hadaba fahamtay marka nasabiyad baa lagula dagaalamay daraawiish daraawiish waa la saaray saari garxajisu xulafaysanin saaray u xanaaqin garxajisna xabashi baa loo keensaday gadabuursina su-aal aan baaba ku filan sidu muuse aaminsanyay qabiil kalo muuse wax iska weydiiyana ma jirto habar jeclo biduun shuruud baan ku haystaa buu aaminsanyay caawa saad la socotuun baa muuse meel uga khaayiraya dan reerka carab la yidhahdo maba eego afkiisaba ma soo mariyo ayuubna haba sheegi fiqishinni akishay fiqishinnina waa taa dhulbahanta raacday garxajis baa markaa meeshu yaalla kelmad la yidhaha garxajis garxajiskii waa inuu xabashi u keensado kuwaasina maamul goboleed baabay samaystiro way tigay dekedna lagama baha reboodna ma laha waxaa intii reetu ka raqnaha iska haystaa jugna sii gaarsii werigood halkaasuna la soo taagnay hadaan isaaq baa waxnay yaalay annagu waa anagii iska dhex saarnay eenu nili dadku waa reer sheekh isxaaq iyo isaaq qorshahani markaa wuxuu ahaa intan yaree galbeedka maadaama uu garxajis hargeysa degay oo meel aa uga tallaabsataan aanan jirin aydan dabar goyn karaynin xabashi yaroo cabuliso u keen xilkana halaydinahay yaa idinku yidhi reer waqooyi iyo siyaasad iyo soomaalilan iyo qaran iyo jamhuuriyad iyo soomaalinima la daraynaya cidda waxaan idinku sheekaysay waayo waayo soomaalidan meelaha ka jibaysanay soomaaliya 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 war halkan wax isaaqnima aan welin war halkan diin la-aan baa taala war labada daamooda halkaysaan isoo golayn waa fahamtay idina soomaalaa ka sheekaysanaysaa soo ma idaa fahmin inta caadi mawla haysata intaa aanu fahansanay iyo halkaanu ka duulaya aniguna waa halka marka haddii garxajislaan ay miishankaasi guulaysto ee aanu dhisaynaa ee ay dowlad iyo shacabba taageertaan sida xal idiin sheegayay oo ay fahmaan siyaasiyiinta cabdishakuur wuxuu yidhi dadka deegaanka ha la taageero madax dhaqameedkana ha la dhex galo si ay arrintaa u diidaan soomaalinimadana waa adkeeyaan wallaan idiinku dhaartee madax dhaqameedka oo dhan ilaa kuwa habarawal ayaan xamar ayaa waday mala mid walba qarsoodi inta lacagtiisa qaato qorshihiisa ka shaqayn laha barogaraam waa miishan accomplish waxaan wax lacag jacaylna way haysa qolada koonfurta fadhida taladana in aanay wax ku darin baa haysa shacbiga meelaha fadhiyaana wadad iska xaadi fadhiisano soomaalinimada caadi fideedu u fadhido waar wixii fahma oo siyaasadii fahma oo soomaaliland dhulbahantaaba idiin sheegay maaha qaran afartii kaare siyaad lagala hadhay waa tii habeen la qaawiyey ciddanaa ka baryaysaan aleydina maxaar ha noogu yeerin waayo ma waxay raxmo yar baryi weyday ayaa shantii soomaaliyeed baryaysa jabuuti la qaylinaysaa oo xasan sheekho madaxweyne jabeena ayaa qaramada midoobay masaari kaash ka taynaya sidaa la idin yiri hawiyo sidaa la ku yiri ma reexaana sidaa la ku yiri koonfur galbeeda sidaa la idin yiri maxamuud saleebaano sidaa la ku yiri kufurtu billaahi waxaan daraawiish ubaa taqaanaa dad matiidina naga dul dareera annaga iyo daraawiish baa naqaanaa soomaalida la sheegayana waa garxajis iyo daraawiish in lagu suugeeyey waa wax lagu suugeeyey waana sababta looga ilaaliyo abgaal baa kursiga la siiyaa maxamuud saleebaanna waa la siiyaa habarawalna tigre iyo males iyo abiba way lasoo heshiisay dhulbahanta kursi looma ogola maamul goboleed looma ogola garxajis kursi looma ogola maamul goboleed looma ogola habar gidir kursi looma ogola ma reexaankuna waa marsoodusi markaana dee dirqiba ku helo uu ku yar dhigaa inta kalena waa baro tigre wey anaa runta idin sheegay abgaal muwaadiniinaana wari abgaalow muwaadin matiid habar gidir weligeed kursi adduyada heshiiska dhulbahantana weligii maamul goboleed iyo dowlad midna gacan ku qaban maayo taa ka yaabay garxajisra ka yaha soomaali bay soomaalida la sheegaya
reerka daarad la yiraahdo mid ba ka muwaadina reerka la yiraahdo een dul bahantay iyo marreexaan waxa muwaadina laakiin muwaadiniinta la sheegaa waa dul bahantay saddex reerna kuraasida Soomaalida ayay isaa u dhixweeyaan oo ku mamaano talisiyada iyo bixinta iyo iyo ciqaal iyo hebel iyo waxaan adiyada ka dambaysaa hebel gidir reerka la yiraahdo hebel gidir xajis reerka la yiraahdo iyo habar dul bahantay waa dadka qabdiyada Soomaaliyeed boqolkiiba boqol u dhimanaya reeraha kale soo raacaana waa gada bursiga iyo mareexaanka yaa idinku marka ay tiina kale muwaadiniin baa tiin yaa idinku yidhi ilaa Soomaalida runtama jecle waa eliidkiina siyaasadeed u fiirsada oo fiirsada assalaam cinda dagaalka gelisay oo qoladii habar walaa waa la laayay ciqaal baa laga qaaday ra-iisul wasaarihii waa cabdillaahi yuusuf oo laa cabdirashiid cali shir markaa la dilay oo nukaas kale boo way sidaa talabusii wada joogi maayo waa qoladaa habar gidire loo yeeli ma ka soo bax ma ka soo baxe joogse ma joogsehe ninka habar gidir waa kii markiiba ikhtiraaciyeeli salaadiinta ha la dhex galo dadkana ha la dhex galo taa xasaa siyaasa la yidhaahdo waa jeneraal caydi yar oo taa siyaasadu habar gidir waa reerka wax walaaqi karaa dhul bahantana waa waxa odhan ee kufirtu billahi xabashi aha kufirtu billahi laa sabab tiga yaa miska odhanay uu waalay garxad isna waa bulla yaabiy badbalaqaadayayaaar noo dhiiba hub yar rasaas hubka dhigis baana lagu sameeyey soddon sanuu mel lasanaa hubka naga dhigay sika ka dambeeyey ana badda u qaato kii ka horreeyeyna hubkii aan haysanay buu nagala wareegay oo ciqaal iyo indian cod iyo balaayo iyo wuxuu wata iyo alitixiyaad iyo waa balaayo waxna lagu shaambadayey hubkii waana lagala wareegay haddaa maqlaysaa saddexdii qoraan islahayn ka qaata muusana dhulbahantaaba haystaa oo laga dhacay isna waa qaawan iyo waa kan hub u doonanaya Ethiopia tii annagu marka haddaanaan hub xabar ka helaynin hadeer calankiina buluuga iyo qaranka iyo dowladda ka sheegaynaysaan iyo badda maxaa la siiyey midna wax idinkama gelinay mikrofoonkiina xabar ka qaylaqaynina wallaahu billaahu talaahiya inaydaan Soomaalida arkin dowladna arkaynin haddaydaan iminka i taageerin oo mashruucayga boqolkiiba boqol aydaan taageerin wallaan dowladnimana aydaan arkaynin federaalna aydaan ka sheekaynaynin dunida aynaan ka sheekaynaynin nin daweyna leeyahay dambi uu ba leeyahay waa dambigan idinka reer koonfureed oo le ama dowladda noo dhiiba kursigan ku adeegsanayay ama kursigan dan noogu shaqeeya ila mas-uuliyad baa fadhiya deegaanka iyo arliga abayda ka saaranaya ila dhisa garxaj islaam afar tan qof ee la caburinayo haddaa maqlaysaan dadku waa talakeen waa in loo taliyo in talisaayin geed lagu xidho inta yare minoritiga geed baana ku xidhaydna malaayiinna waa loo talinaya taladii ugu guliyay ina geed baan iskaga xidhaynaa waa odayga caliyada iyo wuxuu wato qasab geed ha qarankii markaa waa midood awdanlan khatumanlan garxaj islaam maxaa saaray dee sadarka kilomitre jigjigayra sacad muuse dadani kentay buu yara dani xataa ku ogolay yaa deydeysa jigjigayr ma deydeysa arkaa zaxad dooni sana jigjigayr la xajooto oo tiraa kada waxaad rabtaa inaad sacad muuse la xajooto barada sacad muuse deydeysana sacad muuse hayibiyo wuxuu leeyahay haddii aad soomaali deydeysaan soomaalida laydin sheegaya waa gadabuursiya ciiso gobolkaa dhan leh iyo shanta gobol aan anigu dego iyo soosha dhulbahanta leeyahay xaal laysu sheegaa layska ibinaya waaye intaasi waxa weeye qadiyadii daadagahay iyo nidaamka cabdishakuur ka sheekeynaya.